gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax ayaa howlo kormeer ah ku tagay degmada Yakshiid qeybaheeda kala duwan si uu u kurgalo xaaladda amniga ee degmadaasi iyo sida ay ciidamada ammaanka heeganka ugu yihiin la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo kuwa burcadka ah ee dhaca u geysanaya hantida dadweynaha. Gudoomiye Tuulax ayaa kormeerkaasi intuu ku jiray waxa uu warbixino kala duwan ka dhageysanayay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada amniga ee degmada, iyagoo sheegay in maamulka degmada ciidanka amniga oo garab ka helaya shacabka degmada ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo bambagacmeed ku tuuray bar kontarool oo ciidamada ammaanka ku baaraan gaadiidka, hase ahaatee ay ciidamada amniga gacanta ku dhigeen. Gudoomiye Tuulax ayaa goobaha uu kormeer ku tagay waxaa ka mid ah xaafadda Jungal, xaafadda Tawfiiq, xaafadda Horseed iyo qeybo kale oo ka mid ah degmadaasi. Kormeerkan oo dhowr saac qaatay ayaa intiisa badan wuxuu ahaa mid lug ah oo ay mas'uuliyiinta ku lugeynayeen wadooyinka iyo xaafadaha degmadaasi. Markii uu kormeerkaas soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax, isagoo tilmaamay in kormeerkan uu noqon doono mid joogto ah oo ay ku tagi doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu kurgalaan amniga caasimadda iyo in la dardargeliyo howlgallada lagula dagaalamaya kooxaha nabadiidka ah. salaan kadib caawa waxaan kormeer ku nimid degmada Yakshiid, kormeerkaas oo ku saabsanaa sidii aan ugu kurgali lahayn wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka bandowgii. Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay. horey waa markii labaad oo isla waaxdaas lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyay waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa una ammaanayaa ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawsha haysaan. maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka ku soo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo ku soo dhex dhuunta shacabka annagana laga rabaa inaan iska qabanno. haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna wax diidaya ma jiro maalin walba in lagu soo dhex dhuunto. marka Yakshiid maamulkeeda iyo ciidankeeda waa ku amaanan tahay in markii labaad qof bamgacmeed soo tuuray oo argagixisada ka tirsan ay qabtaan.